madaxweynaha qaranka oo runtii xalay qaatay go'aan geesinimo leh qaatay go'aan ay ku diirsadeen shacabka reer Soomaaliland ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waan ku kalsoonahay inay gaari karaan xuduudaasi inay sugaan xuduudaha qarankani leeyahay waxaan u sheegaynaa reer Puntland inaanay marnaba macquul ahayn in hayb iyo reernimo lagu qaybiyo dhulka Soomaaliland Soomaaliland waxa leedahay xuduud Ingiriisku jeexay dagaalkaasi wuxuu dadkeena baray inaynu leenahay meelo weakness ah oo u baahan inaynu markii hore hagaajino alxamdulillaah maanta dadkeenu way isku duubay yihiin ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa Cabdixasiis Omar oo ah gudoomiyaha dhalinyarada ee heer gobol ee gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID in ugu horeyn Cabdixasiis waxa soo dhaweynayaa telefishinka CBA ku soo dhawow bal maanta ee xaaladda dalka iyo arrimaha siyaasadda walaal Rabilo aad baad u mahadsan tahay runtii waddanku xaalad adag buu ku jiraa ugu horeyn waxaan halkan tacsi uga dirayaa ciidankii qaranka ee maalintii dhaweyd ku dhintay dagaalkii ka dhacay Laascaanood waxaanan samiriyay iimaan aan leeyahay dadkii iyo qoyskii iyo qarankaba si guud ay ka baxeen ciidanka qaranku sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay u boogadhayo ciidamadaas ku dhaawacmay dagaalkaasi ka dhacay maalintii Jimcihii walaal sidaynu ognahay waddanku xaalad adag ayuu beryahan dambe ku jiray oo ugu darnay dagaalkii maalintii dhaweyd ka dhacay Laascaanood runtiise dagaalkaasi wuxuu dadkeena baray inaynu leenahay meelo weakness ah oo u baahan inaynu markii hore hagaajino alxamdulillaah maanta dadkeenu way isku duubay yihiin maanta dadkeenu waa mid maanta dadkeenu waxay noqdeen ul iyo diirkeed dagaalkaasi wuxuu naga dhigay mid aynu ku saxno arrimihii dhexdeena yaalay waxaan halkan sidoo kale doonayaa inaan ka bogaadiyo madaxweynaha qaranka oo runtii xalay qaatay go'aan geesinimo leh qaatay go'aan ay ku diirsadeen shacabka reer Soomaaliland madaxweynuhu waxa uu xalay soo dhaweeyay qaatayna gartii ay ka naqeen guddidii iskood isku xilqaantay oo runtii aan leenahay madaxweynuhu waad ku mahadsantahay xisbi ahaan aad baan u soo dhaweynaynaa arrintaasi waxaana leenahay qaranku hadda wuxuu u jihaysmay inuu doorashooyin uu galo sanadka dambe insha Allah oo inoogu soo bixi doonaan saddex xisbi qaran iyo madaxweyne dalkani yeesho shanta sano ee soo socda runtii taa waan bogaadinaynaa walaal waxaynu ognahay maalintii u dambeysay afar cisho kadib maalintii dagaalku dhacay in Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland inuu yimid Laascaanood in aad loogu soo dhaweeyey taasina waxay caddayn buuxda u tahay in dagaalkaasi ay Puntland ay ku jirtay qayb weyna ka ahayd adeegsatayna dad huwan ah oo hub la siiyey oo argagixiso ah oo runtii ku dagaalamay gobolkaasi waxaan u sheegaynaa reer Puntland inaan gobolkan sool aanu marnaba ka gooyi karin Soomaaliland in sool ay tahay Soomaaliland Soomaalilandna ay tahay sool sidaa la ajdigeed inaanay marnaba suurtagal ahayn in gobolkaasi ka go'o Soomaaliland waxaanan u sheegaynaa reer Puntland inaanay marnaba macquul ahayn in hayb iyo reernimo lagu qaybiyo dhulka Soomaaliland Soomaaliland waxa leedahay xuduud Ingiriisku jeexay oo Soomaaliya u dhaxaysa xuduudaasi weeyaan halka Soomaaliland ay ka soo noqoto dadka ku dhex jira xuduudaasi waa dad reer Soomaaliland sool waxay ka reer Laascaanood waxay ka tirsan yihiin dadka reer Soomaaliland ayaan anigu xisbi ahaan qabnaa runtii waxaan doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo inaan shacabka reer Soomaaliland u soo jeediyo in ay garab istaagaan ciidankooga inay heel iyo hooba la garab istaagaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waan ku kalsoonahay inay gaari karaan xuduudaasi inay sugaan xuduudaha qarankani leeyahay si uu qarankani u hiigsado himilooyinka iyo ujeedooyinka dhaadheer ee la doonayo qarankani inuu helo oo ay ka mid tahay inuu dalkani aqoonsi helo Soomaaliland oo mid ah oo mideysan unbana aqoonsiga dunida heli karta taasaanu aaminsannahay taasaanu ciidanka ku garab taagannahay waxaana dadka u soo jeedinaynaa inay taageeraan oo garab istaagaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica
كاسو حواري سوكا غولا هين وغوشي وإيشا بلكتيدا انتو سوغو لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوغو شغوريكاغا حفيسكاغا إيو غوبتا هذا الشقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121